dadkuna ay ku tilmaamaan yahay madaxweynaha adag ma ku qancaya natiijada commissionka hadii laga badiyo madaxweynaha ma banaynaya u kaad u kaad ilaa maalintii oo shirka jaraad u qabtay oo wareysanayay ninkii loo oran jiray muxuu ahaa maanta ninku galgalay doorashada la way hadii dadku aan ee waad nagu daashay deen waan kugu daalaynaa tag waan filanayaa anuu waqtiga ma sheegan jooga way imi wax tar booyay hadimadu waa soo dhameystay ninkan iyo warshiina ma yahay mar aan yar lagu yaqaanay ninkan iyo war soo ilka baalay 4 sano ka hor marka idin maanta anigu odayga dalka marka la iga biqi maayo muraan su-aashaydu waxay tahay maadaama somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay bulshadu say u faraxsan tahay dadku say ugu hamuun qabaan labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqada joogeen somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee 2 sano ay dadka kala dilayso ee madaxweyne riyaalo 2 sano lagu daray siidaayo 2 sano lagu daray adiga 2 sano lagu daray sidee si aanay bulshadan ay u wada joogto madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhamaysto sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan 2 sano ee dhibaatada ku haya durfo badan baa taa ku xiran horta marka hore waa sharciga la sameeyaa distoorku awooddu sii guursa ma si saxa loo isticmaalaa mise qalada loo isticmaalaa waa su-aal kale qodobkaa dastuuriga hadda weyn la bedelaa oo wax xidhi kara lasoo saara laba waa inuu ka baxnaa duruufahan kayr caadiga inuu ku jiro ma jirta adduunkan umaranaya dowlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn oon dhaqaalahoodu buurayn oo cadow badan leh oo haddana mar walba doorasho gasha qofii cod geeska afrikana kaba dhacdo afrika badankeeda kaba dhacdo waa guul ilaahay somaliland siiyey waa awood dadkeedu leeyahay maanta iyadoo dagaal kugu socdo iyadoo oo dowladda laga xamar dagaalka u weyn adduunka ka jirto iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaale yahaan iyo lacag iyo xubba la sida iyadoo dhibaato badan haysa haddana waxaanu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay markaa duruufaha jira inuu ka baxno maxaa u horeeya inuu qaranimada soomaalida ictiraaf ka raadin horta inagoo isku duuban doorashaya inaan kaada marka horta waxaanu dee qaran jira oo adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara laakiin imika kulub waxay nagu beegan ka soo socda ka jooga haddii aynoo saa ka bixi kadba dhibaataan haysanaysa waxaanu nahay dowlad haddana aan wixeedu dhammayn maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baarkan wasaar faris soo boqolaal maaha markii horeysanu qabananay dimuqraadiya tuugii kulmiya laga badin jiray intaa in ka badan oo cadaana jooga kuwa la yidhaahdo safaarado waxay noola jira ma taqaana haddaa baashaa ka baxdaan oo nabaqof kaga baxdaan israafkiina waa halaysa waa sidoo sanaynu maraynaa mawti taasi waxay noqotay sheeko dayngaryahow innaga inoo taala inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimada wada hirgelin ceelkan ku tartamayno waanu yahay ceelo xor ah caalamku ictiraafsan yahay halkiisa istaagi kara oon kolba cid yar ku dulbeeleeya taasaa muhiima dalkana taasaan leh wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya disoorka la bedeli kara waxyaala badan baa qaldan disoorka markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega caqligeenu wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaaga ahayd iyo ninkii afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyadda lafteeda meel bayna la gaadhay laga yaaba inay iyada haddana dib inoo xumayso miidaheenu xadmale adkow ka tay manin baan dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiibu ku oran kara dee waa tiri haddana meel idila hadalla qolada halkan soo taagan wax alliya wax doota maqtay ninka madaxweynaha iyo qofkii xilaya kursiga caydana caymala kursigu kursiga oo la isku ixtiraama oo la eega wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega ha noo xalaalaynin waxaan diiri soo ogan bay miidi wax xalaalanaya taasa ugarsata la saxaya aad iyo aad ba